qaar ka mid ah dadka ayaa neceb, halka qaar dadka ka mid ahna ay jecel yihiin Vladimir Putin. Mid walba oo dadkaas ka mid ah ma haya natiijo cad uu ku caddaynayo sababihiisa. Vladimir Putin waxa uu caan ku yahay inuu saxafiyiinta hortooda shir ku qabto, kuwaas uu iskugu jiro kuwa Ruushiyaanka iyo kuwa caalami ah. Maanta waxaan ka sheekayn doonaa qofka loo yaqaano dawacada Ruusiga waa Vladimir Putin iyo xaqiiqooyinkiisa. Vladimir Putin waxa uu bartay Legdanka isagoo 12 jir ah, dibna waxa uu galay ciidanka Ruusiga halkaas uu ku bartay karateyga Legdanka iyo kuwa kale aad u badan. Waxa uu dhashay Vladimir Putin 7 October 1912, waxaana ku dhashay magaalada St. Petersburg ee ku taalla dalka Ruushka. Qoyskiisu waxay ahayd qoys iska caadi ah, ku nool nolosha caadiga dadka ay ku nool yihiin. Hooyadiis waxaa lagu magacaabi jiray Maria, waxayna ka shaqeyn jirtay mid ka mid ah warshadaha ka howlgala dalka. Aabihiina waxa uu ka shaqeyn jiray warshadda soo saarta gawaarida ciidamada. Madaxweyne Putin waxay is barteen Lyudmila Putin, taas oo shaqeyn jirtay nadaafadda diyaaradaha. Waxay isguursadeen sanadkii 1983, waxayna kala tageen sanadkii 2014. Madaxweyne Putin waxa uu dhalay 2 gabdhood oo lagu kala magacaabo Maria, taas oo dhalatay sanadkii 1985, iyo Katharina oo dhalatay sanadkii 1986. Labada gabdhood ee uu dhalay madaxweyne Putin ayaan si weyn dadkiisan u garanayn saxaafaddan aysan kasoo muuqan. Labadoodaba waxay wax ka bartaan magaalada St. Petersburg ee dalka Ruushka. Maria waxay barataa cilmiga sayniska, halka Katharina ay barato taariikhda Aasiya. Putin waxa uu sargaal nabadsugid ka ahaa Ruushka muddo 16 sano, isagoo ka howlgeli jiray bariga Jarmalka intii u dhexeysay sanadkii 1957 ilaa iyo sanadkii 1990. Markaad joogtid Ruushka, waxaad arkaysaa alaabyo fara badan oo lagu qoraya magaca madaxweyne Putin, kuwaas oo ka mid ah alaabaha loo iibgeeyo caalamka iyo kuwa lagu gado Ruushka gudihiisa, waxaana ka mid ah dharka, barfoonka iyo alaabyo kale. Putin waxa uu ku hadlaa luqadaha Jarmalka, Ingiriiska iyo Ruushka. Waxa uu jecel yahay kooxda muusikada ee loo yaqaano Paul McCartney, waxauna jecel yahay heesaha tan loo yaqaano Yesterday uu ku xasuusto waayihiisii. Putin waxa uu aaminsan yahay in dhammaan reer galbeedka ay ka baqaan. Marka la weydiiyo su'aashaasna waxa uu yidhi, annaga waxaan nahay kuwa ka horreeyay dhammaan reer Yurub. Mar la weydiiyo su'aasha isagoo Aasiya ku yaal wax Yurub uu ugu dhex jiro ayaa waxa uu yidhi, waxaanu Yurub kula jirnaa awoodina iyo miisaankeenna. Putin waxa uu ku soo barbaaray uuna ka soo jeeda qoys aan caadifad lahayn. Waxaa jira filim laga hadlayo taariikhda Putin iyo qoyskiisa. Waxa uu yidhi, annaga ma ahayn kuwa caadifiyiin ah, markaan sheekaysanayna waxaan ahayn dad si degan isu fahmo, halkana waxaan ku imaanay caadifad la'aanteenna. Dhammaan waalidkeenna way isla joogeen ilaa noloshooda ugu dambeysay. Putin waxa uu halgan dheer u galay siduu u difaaco xuduudda dalkiisa, taas oo ku soo qaatay muddo aad u dheer. Putin waxay xasuusan shacabkiisa inuu ahaa ahliyey u daacada dalkiisa. Sidoo kale madaxweyne Putin waa madaxweynaha ugu horreeya Ruushka kaas oo kaxaynaya diyaaradaha dagaalka, wuuna kaxayn karaa diyaarad walba oo nooca dagaalka. Waxa uu magac weyn ku dhex leeyahay dalka Ruushka iyo guud ahaan caalamkaba. Meelaha ugu caansan ee loogu magacdaray waxaa ka mid ah buurta ugu dheer ee Ruushka kaasoo loogu magacdaray Jabal Putin. Madaxweyne Putin waxa uu leeyahay ay nooc madow ah kaas oo u qaata meel walba xafladaha uu aadayo, waxaana lagu magacaabaa Connie Bolgraf. Waa uu ka bedelay magacaas isagoo u bixiyey Condoleezza Rice, waxayna ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka xilliga madaxweyne Bush. Ugu dambeyntii, inkastoo si dhab aan loo ogeyn hantida uu leeyahay madaxweyne Putin, ayaa haddana waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayso $40 million. Haddii uu ku qanciyo fiidiyogan, share dheh, like saar, subscribe dheh channelka si innagana ay noogu noqoto dhiirigelin wax badan aanu soo saarno.